xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo ku sugan magaalada Baladweyne ayaa ka hadlay jahawareer siyaasadeed oo ka taagan magaalada Baladweyne, waxayna baaq u jeedeen dowladda Soomaaliya iyagoo ugu baaqay inay soo farageliso xaaladda ka taagan magaalada Baladweyne. Tabiyo markii maxamed cabdi waare madaxweynaha Hirshabeelle uu sheegay in xilkii uu ka qaaday yuusuf axmed hagar guddoomiyihii gobolka hiiraan ayaa waxaa soo baxay cabashooyo badan. waxyaabihii aan u soo baxnayna waxay ahayd xalka gaarista arrimihii maamul shaqaaqada ka jirtay. waxaa nasiib darro ah in ilaa haatan aan laga gaarin wax natiijo ah. waxaan leeyahay dowladda federaalka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xildhibaanada kasoo jeeda gobolka hiiraan sanatoorada si degdega inay kusoo farageliyaan. waxa ka jira Baladweyne ma aha wax la aqbali karo, maxaa yeele ummad masiirkeeda waaye. gobolka hiiraan dad badan ayaa degan, ummad badan ayaa ku nool, waxay u baahan yihiin mustaqbal, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin wax walba. wax la aqbali kara maaha muddo bil iyo bara inay maamulka gobolka hiiraan xal laga gaari waayo. waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baaq u dirayaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, iyo madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobolka hiiraan ama guud ahaan Hirshabeelle iyo sanatoorada inay si degdeg ah kusoo farageliyaan arrintan si xal loogu gaaro. wax loo xalli leeyahay waxa weeyaan madaxweynuhu waa qabiil, ninka warqada laga maxaa ku jira gubernatoraha waa qabiil, xildhibaanadii midna waa qabiil. intaa marka waxaa la isku qanacayaa xaaladii qabiil kale lagu mashquulsan maana wax ku saabsan Hirshabeelle iyo wax ku saabsan mustaqbalka gobolka hiiraan ummadaas degana dhibaataysan laga ma hadlahay ilaa hadda. wax dhibaato hadii marka ummad wada socoto hiiraan wada leh ee meesha timaada koo waxaa laga bilaabahay dhibka jira yaa laga bilaabay saacadan waa dhamaale. xildhibaanada iyo sanatarada kasoo jeeda Hirshabeelle hiiraan kaliya maxaan ku Hirshabeelle kasoo jeedo waxaan ka codsanaynaa iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba siduu wasiirkaba u sheegay in arrintaas iyada sida ugu wanaag badan loo yimaado dadkan ummadan maxaan ku yiraahdaa dhibaatada ay haysato dhinac dagaala ugu furan wixii dhinta waxaan leeyahay allah u naxariisto inta dhaawacaana allah caafiyo ummadda reer hiiraanna waxaan leeyahay qabaa'ilada degan qabiilka dagaalka ku jiro maahana inta kalento waxaan leeyahay inay baxaan dadkaas walaalaha ho maaragtay waxna dhinteen waxna ay dhaawacmeen waxna hadda dhibka sii taagan yahay ay badbaadeen oo dhex tagaan ummadda dagaalamaysana labada qabiil oo dagaalamaysana waxaan leenahay walaalayaal xabadda ha la joojiyo dagaalkaas in la joojiyo wadahadal lagu bedelo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle waxaan leenahay arrintaas xil iska saara waa arrin diiniya dhiig daadanayo micnalaan ku daadanayo wax la aqbali kara maaha arrintaas marka waxaan leeyahay intay dhimata allah u naxariisto inta kale hala badbaadiyo inta dhaawacna allah caafiyo bashiir abdulla cusmaan telefishinka ariel baladweyne adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab haddaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida